مسؤولين كسوات حسب عدالة ديا دريال كايو دا يمان تبوغ الشي يدعو يغتي غوريا خضر معالين ديا غوات فترها تلفشك عالمي غاي بولشا تيفيون مطابا احالة عافي مادو يالي ميدك ميدع اسبتالة دا ووين مغالة دا هرقيسا كدي مركا يدعو عسو قادسيين عيدما دا يلالة دا ودوين كا وريا هنوين مطابا حالة عافي مادو يالي asbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta si rasmi ah u soo booqday masuuliyiin ka socda xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCD masuuliyiintani oo kala Yusuf Kiise Cabdullaahi xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi Jeer Cali Madobe iyo xubno kale oo iyagu ka tirsan isla xisbiga mucaaradka UCD masuuliyiintani kadib booqashada iyo ducadana ay ugu tageen wariyaha waxay warbaahinta kula hadlayna faafka hore ee asbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa iyagoo halkaasii duco iyo sidoo kale iyadoona halkaasii ay xukuumadda Soomaaliland baaq ugu direen gurina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi Jeer Cali Madobe isaguna uu sheegay in ka dib uu yimay markii uu falkaasi ka dhacay isla marantana wariyaha goobtaasi laga qaaday anuu ka soo gaaray askari traffic-ga oo sarkaali waliba ku dhuftay xisbihan ma dhalay aynaanagu askarta waa askartayadii waa kuwii amniga noo ilaalinayay marka ma dhaleecayno laakiin askari kamida oo laba xidigla ayad moodaysay inuu si xun u dhaqmay in qofka askarigiina waxa wanaagsan sida isagaba loogu arko inuu bulshada mas'uul uga yahay nabadgelyada inuu shacabigiisana dhowro marka ciidamadeeda biliska iyo militariga iyo kuwa dalka nabadgelyada mas'uulka looga ahayba way ilaaliyaan intoodo badani ashqaas gaarina way dhici kartaa oo in aduu farsamo xumo iyo dabeecad xumo ay ku dhacdaa marka ninkan maanta inanka dhaawac u geystay in anuu waxan ka soo gaaray anuu meesha baawurkayga yaalay waxan ka soo gaaray khadar macalin khadar dabadiiban soo gaaray anuu marka suxuub uu dhaqmayay inuu suxuun u dhaqmana ma yahayn wax laba kalmadood ku filan ayuu inamadii u kala tuuray dulka uu la dhacay waxaan ku soo gaaray isagoo inamada ka dhanka kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay Yusuf Kiise Cabdullaahi xogeyaha warfaafinta xisbigaasi isagoona uu xukuumadda baaq ugu diray in ay xadidaan ciidamada awoodooda isla mar ahaantaana wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ilaalada ay joogan ciidamada ilaalada wadooyinka lagu xiray CCTV camera si loola socdo falalka iyo ficilada kala duwan ee dhexmaray iyaga iyo shacabka caafimaad khair qabana hasiyo waa markii koowaad ee dhacdada aan ka hadalo dhacdadani wariyaha waxa geystay askarigaasa geystay aad baan uga xunahay waan ku aamanayaa hoggaanka ciidanka booliisku inay u yimaadaan khadar oo ay xaaladiisa ogaadaan waan ku aamanayaa waxaan aad u la yaabo la sheegay maalin dhaweyd in waliba askarigaasa uu ka murmay inuu dhaawac geystay haddii aan clipka la helin video-ga laga duubay haddii aan la helin uu murmulaa waabu ka dhaaran lahaa marka imika adduyadu si cadaaladda gunteeda loo gaaro adduyada inta badan waxaa ku xidhan CC camera lagu xidhaa wadooyinka meelaha publica si cadaaladda si fudud loogu gaaro cadaaladda clipkaasi imika wuxuu soo dhaweeyey iyo kiliibyo kale oo sida kiliibkii wariyuhu kaga duubay gibili in maxkamaddu cadaaladda soo dhaweyso oo garsooruhu aanu kuba mashquuline ay markhaati noqoto dabeedna markaba la gaaro cadaaladda waxaan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ku amarto golayaasha deegaanka siiba caasimadda inay CC camera ku xidhaan meelaha publica ah si ay u fududaato in cadaaladda la helo cadaaladda markaba maxkamaddu aanay ugu mashquulin markhaatiyo waxaase adduyadu imika kamaradunba dib loo soo celiyaan siduu falku u dhacay marka la ogaado maxkamaddu way u fudaanaysay markaba inuu cadaaladda gaaro maaha wax ku xun askarta oo keliya maaha askarta xitaa wanaagsantii sababtoo ah imika dee wariyihii kamaradda ka duubayo waa tii la xukumay ee askariga ay saysteen dhowaanuna ayay ahayd markii uu soo booqday wafdi ballaaran oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir Soomaali Cabdi Axmed Karinle Kalsan TV Hargeysa.